waran ay geela ka warama heer wax ka nabad qabaan nabad baa lagu jooga waan gartay xoolo way caafimaad qabaan haye nimca loo baaya waan gartay maasha Allah weeye maasha Allah wax idin ka xanuunsan iyo xanuunad idin la sheegay waxba idin ma soo gaarin idinka haye hagaana lagu sheegaya haye kana waa kaladana idinku waa kaladantina alxamdulillaah haa deegaankana tiin idinku deegaankan waa qurux dheer soo ma haa yaa qurux dheer weeye maasha Allah dawladdeenii baa ka soconaa marar badan baa dawladda kala deedin yimaadeen oo ku faraxsanahay deegaankanaga inaan dhex nimaadno oo dhex marno oo baahiyahooda iyo haddii ay wax baahiye jiraan xaaladooda la socono reer guuraagu ama reer miyigeenu ee halganka iyo xoreynta dalka waxay ka yihiin laf dhabar bay ka ahaayeen arigeenaas iyo geelenaas alxamdulillaah waynu dalkeena ku xoreysanay isagaynu ku xoreysan doonaa maanta ka maalin haddii ay loo baahdo sidii aadee dowladdiina haddii aad reer guuraaga tihiin hiil iyo hoo ula garab taagnaydeen ayay dowladdiina maanta idinla garab taagantaa hiil iyo hoo sida ay dee idin soo booqanayso ee xaaladiina uga warhayso bay ma taqaanaa idinka warhaynaysa mar walba haddii aad la yidhaahdo waxaynu kala qoranayna nambarada idin siinaya haddii aad la yidhaahdo haddii wax xaalad caafimaad darro xoolaha idinka soo wajahdo oo kale waad nala soo xidhiidhaysa nambarada idin reebi doona haddii aad la yidhaahdo wax kaloo kaalmaati haddaad u baahataan wax xanuunoo deegaanka ku soo kordhay haddaad ma taqaanaa la socotaan ama aad maqashaan waad nala soo xidhiidhaysaan haddii aad la yidhaahdo safar dheer baan kaga nimid magaalada Laascaanood anoo ka soconaa agaasinka xanaanada xoolaha dhistay daaqa dowladda Khatumo dad badan baan soo marmarnay ugu dambeyn gelaan aan nimid geelan kiis mar hore la isoo sheegay buu ahaa markaan rigtay hertaa xanuun baahayay muddo daaweyntii socotay daaweynteedii unbaan maanta sii wadanaa haddii la yidhaahdo yara fuuq baxday aad bay u fuuq baxday jiqitaankii hooyadeed bay joojisay daaqii bay joojisay dirgaha labada halaad isugu sidkan sidigta hadda taqaanin sidigta waxa weeye hal hore neefora ka baxay marka nirig laba halaad ka dhaxaysa weeye oo lagu intifaacsado labadaba lagu maalo marka nirigtaas intay nooshahay labada halaad waa la intifaacsadaa sidaa daraaddeed baan aad ugu dadaalanaa ninkii ownerkii lahaa nirigtan lahaa baa wuxuu aad ugu dadaalayaa inuu mataqaanaa nirigtaas ay u noolaato ilaahay baa wax nooleeye si mataqaanaa uu labadiis halaad u maalo marka أشرف الأنبياء والمرسلين شغلي أنا ساكل صبحني شت صبحني مو بان إلا هدر كوكو تشرنا أباركوي توكي دورني ويا فيليا قيل أنا هالكنا أوني مثال بعد داوع بها هنك لا هيد ما دائما داوع فرونا وين هو ها نداويني وانو بلاني ماشي وانو دي سيدي عادي هاي دات كين حولها سأمد داويستان داتكم بيساو داويستاني الدونك داتك إي حولها سكسيبا لو داوية شي أسبتك أنت سبتك بان كو حيني وان نظيفين سوع ما نو نظيفين وان نغني كدين داوة نكو بوفيني daawo kalena waa u qornay oo siinayo oo nambarkaas u bogsoodo kaalmaad u noqonaysa haddii aad la yidhaahdo xaaladeeda waa la socon doonaa dhowrkii cishamaad baan u imaan doonaa adeegyada dowladdu ay ka fulinayso ka u fulinayso xoolaleyda ah buu adeegani ka mid yahay waa adeeg bilaasha bilaa khidmada oo aan dadka u fulinano dadkan maadaama dadkan dadka xoreysta ay yihiin subxaanahu watacaala baa mahadle qaalinta nambar baa wuxuu ka soo baxay halkan garabka nambar ka soo baxay muddamarku joogay wuxuu sameeyey uu soo baxay wuu dilaacay dilaacu dilaacay kadib ayaa waxaa ku samaysmay in duqsi fuulay oo markaa ay ku dhashay jeermis iyo waxa la yidhaahdo ilaahay amarkii dirxi uu ku dhashay kadib tiimka caafimaadka umaan wargelinay aad iyo aad wasaaradda xanaanada xoolaha oo agaasimihii gudagala joogay iyo doktorku kadib insha allah ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo waqtigii bay noo hureen waynan baahidayadiin way kasoo jawaabeen qaalinta waan dhaynay meesha si fiican baan u daweynay haddana insha allahu tacaala waa fiican yihiin reer miyiga waxaan odhan lahaa
xooluhu sida dadkeenu iyo caruurteenu iyo dumarkeenu iyo raggeenu dhammaantiin aynu caafimaad ugu baahanahay ugu baahanahay meesha dhaawac gaadho in la dhayo ugu baahanahay neefka xanuunsanaya ee qandhahaysa qandhada in laga jabiyo bay xooluhuna ugu baahan yihiin in qandhadii laga jabiyo oo dhakhtarka u gaarka loogu yeedho inagu waxa laga yaqaanaa farmashi uun inta la tago dawo laga soo iibsado la dhaho neefka ama ogso kumud sida dadka ay dabiib ugu baahan yihiin sida dadka ay dawadoodu u kala duwan tahay sida dadka qandhada haysa iyo waxa sababay ugu duwan yihiin sida dadka dhaawaca ku imanaya u kala duwan yahay baa xooluhuna u kala duwan yihiin insha allahu tacaala xooluhu waa lafdhabarteenna aynu dhaqanno aynu dhaqaalaysanno aynu tabcanno aynu ilaashanno xoolaha la ilaaliyo waxaad moodaa dadkeenu xoolaha inayna kasii jeedan manaafacadkooda inaynu ku baraarugsanay xooluhu waa waxa ugu manaafacadka badan deegaankeennan inagu hadda bad malihin waxaa laga yaabaa hadda deegaanka dhulbaxday bad maaha deked eribood weyn malihin oo hadda dee wax kasoo degaan lafdhabarta keliya aynu haysanaa xoolaha xoolihiina waxay u baahan yihiin dabiib iyo dariyeel joogtaa